السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي wanaagsan asxaabay meel kasto naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta waa Isniin taariikhduna waa 17 bisha Agoosto sanadka 2026 wararkii ugu waaweynaa ee ka soo kordhay caalamka gaar ahaan bariga dhexe ayaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa. haddaba qodobada barnaamijkaanu ku soo gudbinayno waxaa ka mid ah xog sira oo la helay oo muujinaysa Iiraan iyo awlaadeeda inay qorsheynayaan weeraro waaweyn inay ka furiyaan bariga dhexe oo ay ku jiraan inay jaraan oo ay weerar ku qaadaan fiilooyinka internetka ee badda hoosteeda mara. haddaba qorshahan iyo qaabka ay Iiraan u damacsan tahay oo la soo ogaaday ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. xuutiyiinta oo la sheegay saakay 5 gantaal inay ku dhufteen Bab al-Mandab talow yay la dhaceen. xaaladda wararkii ugu dambeeyay weerarka ay xuutiga ku qaadeen Bab al-Mandab iyana waan idin hayaa. ra'iisul wasaaraha Pakistan oo markaa soo dhaweeyay hadal uu qoray madaxweynaha Mareykanka kaasoo uu ku soo dhaweeyay heshiiskii dhawaan ay sida wadajirka u gaareen Turkiga, Pakistan iyo Saudi Arabia. haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku soo qaadanaynaa waana barnaamijkii ugu horeeyay maanta Isniina. inta aan ku jirnana wixii akhbaar ee soo kordhawaan idinla socodsiin doona. kulanti wanaagsan mar kale asxaabay meel kastoo naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta Isniina taariikhduna waa 17 bisha 8 2026. dhowr qodob oo muhiim ah oo wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayna ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. haddaba warka ugu weyn ee saaran warbaahinta ayaynu barnaamijka ka bilaabaynaa. haddaba waxaa la sheegayaa Iiraan iyo awlaadeeda gobolka bariga dhexe inay la maagan yihiin weeraro halis badan oo ay ku qaadi doonaan maraakiibta Mareykanka, dekedaha khaliijka ku yaala iyo xitaa fiilooyinka keebalada badda hoostooda la marsiiyo ee internetka si ay caalamka iyo wadamadaas oo dhan u kala jaraan. haddaba xogtan ayaa waxaa ogaaday sida la leeyahay sirdoonka Mareykanka. waxay sidoo kale ogaadeen in Iiraan aysanba ku tashanayn nabadda hadda jirta, nabadba uma aragto. Iiraan waxa ay qorsheynayso oo ay ka shaqaynayso waxaa lagu leeyahay waaba dagaal iyo taatikadii ay mar kale afka ciidda ugu galin lahayd macalinka weyn iyo xertiis. haddaba marka wararkii ugu dambeeyay arrinkan laga qoray ayaynu idinla wadaagaynaa. wargeyska weyn ee layiraahdo Al-Qudus ayaa saakay wuxuu qoray warbixin xasaasi ah oo arrinkan ku saabsan. wuxuu soo xiganayaa wargeyska weyn ee Mareykanka ee layiraahdo Wall Street Journal. Tahraan waxay ka fakaraysaa oo ay markaa ka baaraan degaysaa inay markaasi samayso doorasho cusub oo ku saabsan sidii ay u bartilmaameedsan lahayd keebalada ama fiilooyinka internetka ee badda hoosteeda maraya, iyo sidoo kale inay qaado weeraro dhinaca dhulka ah oo dalal ku yaala halkaas ay ciidamada Iiraan ku qaadi doonaan weerar dhulka ah. haddaba arrintan ayaa waxay dhibaato iyo walwal ku abuurtay iyo buuq ka dhalisay gudaha wadamada khaliijka. haddaba warbixintu way sii socotay. waxaa la leeyahay wargeyska Wall Street Journal ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in hoggaanka Iiraan uu isu diyaarinayo in markaasi uu sii kordhiyo dagaalka ay kula jiraan Mareykanka iyo xulufadiisa gobolka. halkii uu ku tiirsanaan lahaa heshiis is-afgarad ah oo hadda macno weyn aan ku fadhinin ayaa waxaa la sheegay heshiiskan in la gaaray bishii Juun laakiin uusan luga badan ku taagnayn. haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan warbixin ay soo saareen mas-uuliyiin kala duwan. wargeysku wuxuu soo xigtay mas-uuliyiin reer Iiraan iyo kuwo dalalka Carabta ah, waxaana la sheegay in Tahraan ay isticmaashay muddadii xabad joojintan kooban ay socotay inay markaasi ka shaqaynaysay horumarinta iyo ballaarinta awoodaheeda militariga iyo hanaanka difaaca gantaalaha iyo weliba gantaalaheeda weerarka ah iyo diyaaradaha darooniska ah. haddaba sida laga soo xigtay mas-uuliyiin aqoon u leh sirdoonka dhankiisa
hay-adaha carabta ayaa waxaa la sheegay in markaasi dhanka isgaarsiinta ay ka ogaadeen in awlaadda ama maleeshiyada la leeyahay awlaadda iiraan ay markaa xiriiro aad u badan ay yeesheen maalmihii lasoo dhaafay si ay weeraro wadajira ama loo kala qaadan lahaa qolo walba halkii ay ku wajahnaan lahayd. waxay la hadashay iiraan, yeman, ciraaq iyo lubnaan. haddaba wargeysku wuxuu xusay in iiraan ay joojisay markaa ay xoojisay goobaha gantaalada dhanka badda iyo weliba cirka intaba. haddaba sida laga soo xigtay warbixinta, tahraan waxay sidoo kale kordhisay ayaa la leeyahay weerarada ay markaasi ku qaadi doonto ciidamada maraykanka, bartilmaameedyada ay samayn doonto. waxaana la sheegay inay sidoo kale weerari doonto dekadaha dowladaha khaliijka. haddaba wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in iiraan iyo awlaadeeda ay aad uga shaqaynayaan inay markaasi isku shaandheeyaan jagooyinka, in iiraan dhowaan ay isku shaandhayn ku samaysay jagooyinka hoggaanka ciidamada, taasoo aayatullaahi mujtabaa khamenei la sheegay inuu uga jeedo isu diyaarinta dagaal baaxad leh oo ka dhaca gobolka. haddaba sida laga soo xigtay warbixinta, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa ka fakaraya inay markaasi doorashooyin cusub ay markaasi samaystaan oo ay ku jiraan in la bartilmaameedsado fiilooyinka internetka ee dhulka badda hoosteeda maraya, kaasoo haddii ay dhacdo weeraradaasi khatar badan gelin kara xiriirka caalamka iyo dalalka khaliijka. haddaba mas-uuliyiinta warkan laga soo xiganayo ayaa waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Alan Ayr oo maraykanka u qaabilsanaa la socodka hanaanka nuclearka iiraan. joornaalka Wall Street Journal ayaa soo markaasi gabagabaynaya in Tahraan ay u aragto marxaladda hadda lagu jiro xilli loogu diyaargaroobayo dagaal ballaaran inay qorsheynayaan dhinacyada dhanka awlaadeeda iyo iiraan, halka la sheegay in wadahadalladu aysan ahayn kuwo markaasi wax badan hadda ka taray heshiis in laga gaaro xiisadaha taagan. marka warbixintan saaka waxaa qoraya oo laga soo xiganaya joornaalka la yidhaha Wall Street Journal ee maraykanka. wuxuu leeyahay iiraan iyo awlaadeeda faa'iido weyna ugu jirta xabad joojinadan hadda jira. waxay dhiseen ciidankooda, gantaalahooda, waxooda. dhanka kale sirdoonku wuxuu ogaaday inay aad u xiriirayaan maalmihii lasoo dhaafay iiraan iyo awlaadeeda, hadday tahay lubnaan iyo ciraaq iyo yeman. waxaa laga shaqaynayaa qorshayaal waaweyn. iiraan waxay ogtahay inuusan meeshan wax heshiisa imaanayn oo dagaal uu marka dambe faraha layskaga guban doono, sidii loo weerari lahaa maraakiibta maraykanka badda daadsan, dekadaha wadamada khaliijka iyo xataa fiilooyinka internetka ee badda hoosteed mara ee adduunka ku xiraa wadamada bariga dhexe. marka sheekooyinkan oo dhan muhiimadooda marka waxaa leeyahay waxaa laga ogaaday sirdoonada maraykanka, sirdoonkiisu waxay ogaadeen in arrintanu ay tahay marka arrin dhacaysa oo qorshaheedu iiraan iyo awlaadeedu ay wataan. meeshaa marka waxaa leeyahay wax nabada oo ka soo socda ma jiraan. marka sheekadaas kolley waa arki doonaa, waana wax muuqda marka la fiiriyo. meeshan heshiis hadda lagu kala joogo ma jiro. maraykan markuu rabo weerar qaadaa, iiraanna markay rabtay weerar qaadaa. wax heshiis oo rasmiya oo hadda maanta heshiiskaasa qolo walba qabanaya laleeyahay ma jiro. marka qolo walba isdiyaarinay ku maqanta. marka maxay tahay ma laysday doono. warka kale muhiimka wuxuu yahay goor dhaweyd war degdega ayay Al-Jazeera qortay ay leedahay xuutigu waxaa la sheegayaa 5 gantaal inuu ku dhuftay Bab al-Mandab, gantaalo plastic oo badda loogu talagalay. marka 5 gantaal ayaa badda ku dhacday. macnaha gantaal in la iska rido biyaha badda ma la isaga dhufanaa may shaqo qabanaa gantaalka. kolley maraakiiba la qararamsaday waxay yihiin weli lama oga. haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyay, warbaahinta yeman ayaa waxay ka hadlayaan goor dhaweyd
weliba kuwa xukuumadda Yemen waxay sheegayaan in xuutigu uu ku riday 5 gantaal baabal mandab inuu ku dhuftay. haddaba warbaahinta Yemen ee taageera xukuumadda Yemen ayaa sheegay jamaacada Ansaarullah Xuuthiyiinta inay arkayeen inay 5 gantaal ku dhufteen nooca plastic la yiraahdo deegaanada badda ee dhanka baabal mandab. marka waa arkaysaa marka waxa leeyahay warku marka waa cusub yahay 5 gantaal oo plastic ah ayaan u jeednay leeyihiin nimankaas badda ku garaaceen. kollay waxba la qaramsaday ma Sacuudiga qolo u socotay ama ka timid ama Mareykanka Sacuudigu leeyahay miyaa la qaramsaday lama yaqaan. marka halkaas waxba ka dhacay leeyihiin 5 gantaal ee xuutigu halka ku dhuftay. dhanka kale madaxweynaha Mareykanka ayaa wuxuu muujiyay inuu taageero u hayo heshiiskii dhawaan ay galeen Turkiga, Pakistan iyo Sacuudi. marka waxa la isweydiinayaa meeqa maalin ka soo wareegtay heshiiska? 7 ka soo wareegtay ku dhawaad 7 ku dhawaad ayaa ka soo wareegtay. muxuu uga hadli waayay? wuu aamusnaa intaas, wax jawaaba ma bixinin. hadduu marka soo qoraa la leeyahay waa heshiis wanaagsan, waa in la iskaashado waxa soo qoray. marka isla markii marka uu soo qoray heshiiskan taageeradiisa waxaad mooday Pakistan inay aad u sugaysay taageerada Mareykanka. war muxuu u hadli laayahay Trump? isla markii marka waxa ka soo jawaabay ra'iisul wasaaraha waddanka Pakistan. haddaba marka telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan iskaashiga Sacuudiga iyo Turkiga dhanka difaaca gobolka. ra'iisul wasaaraha Pakistan Shahbaz Sharif ayaa sheegay in waddankiisa uu iskaashigaasi sii wadi doono iyo heshiiskaasi si markaa wax looga qabto xiisadaha ka jira gobolka. haddaba hadalka Sharif ayaa wuxuu ku soo beegmayaa war uu ku qoray bogga Twitter-ka ninka la leeyahay Donald Trump, kaasoo markaa kaga hadlayay heshiiskii Makka ee difaaca wadajirka ah. Trump wuxuu ku tilmaamay inuu aad u qadarinayo heshiiskaas, wuxuuna sheegay inuu taageerayo munaasabadii lagu saxeexay heshiiskaasi ay wada saxeexdeen Pakistan, Sacuudiga iyo Turkiga. marka ninka marka ra'iisul wasaaraha Pakistan wuxuu leeyahay waa maadsantahay Trump hadduu soo hadlay sheekadu marka waa fiicanta. marka Trump wuxuu leeyahay wax dhiba ma arko heshiiskaas nimankaas ay galeen hawshiina watuulay, laakiin waxa ka soo wareegay 7 ku dhawaad. marka luga u laaban odaga caadi ma Soomaalidu waxay dhigi jireen hebel ma aragtaa luga u laaban macnaheedu waxa baashu waa ka shakisay. marka hawshaas halkaas ay maraysaa. haddaba qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaynaa xaaladaha magaalada Gaza ka jira. haddaba Mareykanku waxay aad u daneynayaan in heshiiskii la sii wado Gaza, Israa'iil ay ka baxdo Gaza, Xamaasna ay hub ka dhigto. marka laba xujo waaweyn marka meesha taala. Xamaas waxay leedahay hubka waa dhigaynaa dhib male, Israa'iil ciidankeeda dhinaca ka qaadato meesha. marka hore Israa'iil maxay leedahay waa baxaynaa marka hore hubka ha dhigaan Xamaas. marka sheekadii jiqay isku noqotay. Trump marka wuxuu soo diray wiilka uu sodog u yahay oo maalmahan ku sugnaa magaalada Qaahira. wuxuu dhageystay dowladda Masar, Xamaas wafdigeeda halka jooga. masaaridu marka waxay ku yiraahdeen dhageys labadooda waa qolo waa jabhad masaakiin, qolana waa dowlad Israa'iil oo hub iyo wax kasta haysata, diyaaradaha haysata. haddii ay baxdo nimankan hub ka dhigi waayeen may ku laabtaan yaa diiday wax weyn miya. laakiin nimankan way shakisan waxay leeyihiin nimanka marka hore nooga baxaan dhulkeena kadib aan hub ka dhigaynaa markii sheekadu dhamaato heshiiska la saxo wajiga la loo gudbo. marka ninkii marka commissioner ahaa sheekada uu ku soo qancay. maanta marka wuxuu ka degay Tel Aviv, wuxuu la kulmayaa Netanyahu. wuxuu leeyahay warniyow nimankan hubka way dhigayaan adi bax marka hore, hadday diidaan soo noqo. marka Netanyahuna da heshiiska dhan uu diidan yahay marmarsiyo taa ka dhiganaya. marka sheekadii Gaza halkaas ay hawsheeda maraysaa. arida tuso marka wararkii ugu dambeeyay kadib markii wada hadallo miradhal ah uu la soo yeeshay Xamaas. Kushner oo ah wiilka uu sadoga u yahay Trump wuxuu hadda la kulmayaa Netanyahu si markaa looga gudbo arrintan loona galo marxaladda labaad ee heshiiska Gaza in loo gudbo. marka
ma ogolaan doonaa Netanyahu mise ma ogolaan doono waa hawl kale laakiin dadka badankiisu waxay leeyihiin Netanyahu heshiiska dhan uusan ba ogoleen tanna marmarsi uu ka dhiganaa heshiiska kaga cararo ninkii Ben Gvir isaguna maanta hadlay oo arrin yaab la sheegay wuxuu yiri waxaan soo celinaynaa habeen kasta inaan Gaza ku dilno 30 ilaa 40 qof kula marka waa un iska hadlaya asaga iyo kii kale iyo waa iska dad iska wareersan waay marka qodobadaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeennii ugu horeeyay maanta oo Isniina haddii alla idmo wixii kale oo akhbaaraad ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa meel kastoo aad joogtaan la gareeyo oo share gareeyo barnaamijka asxaabay waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo